Assalamu alaykum kusoo dhawaada saaxiibyaan warbixin aan uga hadlayno webiga ugu dheer qaarada Afrika webiga Nil waa webi weyn oo mara waqooyiga iyo bariga qaarada Afrika waxuu ku qulqulaa badda Mediterranean-ka. Webiga Nil waa webiga ugu dheer qaarada Afrika, waxaana taariikh ahaan lagu tiriyaa inuu yahay webiga ugu dheer adduunka, inkastoo arrintaa lagu muransan yahay sabab la xiriirta cilmi baarisyo muujinaya in webiga Amazon uu xoogaa ka dheer yahay Nilka. Webiyada waaweyn ee adduunka, webiga Nil ayaa ka mid ah marka loo eego qulqulka sanadlaha ee mitir kuyuubiga biyaha, kaas oo gaarayo qiyaastii 6,650 kilomitir oo dherer ah, kaas oo daboolaya in ka badan 11 waddan oo qaaradda Afrika ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Republic of Sudan iyo dalka Masar waa waddamada u mara webiga Nil, gaar ahaan webiga Nil waa isha koowaad ee biyaha Masar, Sudan iyo koonfurta Sudan. Intaa waxaa dheer, webiga Niilku waa webi dhaqaale oo muhiim ah, kaas oo taageera beeraha iyo kalluumeysiga. Niilku wuxuu leeyahay laba qaybood oo waaweyn: Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ah. Niilka Cad ayaa dhaqan ahaan loo tixgeliyaa inuu yahay qulqulka biyaha. Si kastaba ha ahaatee, Niilka Buluugga ayaa ah isha inta badan biyaha webiga Niil ee hoose, oo ka kooban 80% biyaha iyo carrada. Niilka Cad ayaa aad u dheer, kaasoo kor ugu kaca gobolka harooyinka waaweyn. Wuxuu ka bilaabmaa harada Victoria, wuxuuna sii maraa Uganda iyo koonfurta Sudan. Webiga Niilka Buluugga ah wuxuu ka bilaabmaa harada Tana ee dalka Ethiopia, wuxuuna ku qulqulaa dalka Sudan dhanka koonfur bari. Labada webi ayaa ku kulmaya caasimadda Sudan ee Khartoum. Qaybta waqooyi ee webiga ayaa ku qulqusha waqooyiga gebi ahaan, iyadoo sii marta lama deegaanka Nubian ilaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Webigan wuxuu markaas ku qulqulaa badda Mediterranean-ka ee Alexandria. Ilbaxnimada Masar iyo boqortooyinkii Sudan waxay ku tiirsanaayeen webiga iyo fatahaadaha sanadlaha ah tan iyo waqtiyadii hore. Inta badan dadka iyo magaalooyinka Masar waxay ku teedsan yihiin qaybaha dooxada Nil ee waqooyiga ka xigta biyaxireenka Aswaan. Ku dhawaad dhammaan goobaha dhaqanka iyo taariikhda Masar ayaa horumaray, waxaana laga helaa hareeraha webiga. Niilku waa qulqulka biyaha ugu weyn marka laga yimaado badda Mediterranean-ka. Isagoo dhererkiisu dhan yahay 6,650 kilomitir oo dherer ah, inta u dhaxaysa gobolka harada Victoria iyo badda Mediterranean-ka. Niilku wuxuu ka mid yahay webiyada ugu dheer dhulka. Dhulbiyoodka webiga Niilku wuxuu daboolayaa in ka badan 3 milyan kilomitir laba jibaaran, taas oo ah qiyaastii 10%
beedka qaarada Afrika. Marka la barbardhigo webiyada kale ee waaweyn, Niilku wuxuu qaadaa biyo yar. Tusaale ahaan, webiga Congo oo ah 500 kiiba dooxada Niil. Qoyaanka meel kasta waxay ku xiran tahay arrimo badan oo ay ka mid yihiin cimilada, uumiga biyaha, iyo socodka biyaha dhulka hoostiisa. Xagga sare ee Khartoum, webiga waxaa loo yaqaanaa Niilka Cad oo sidoo kale loo isticmaalo macno xadidan si loo qeexo qaybta u dhexaysa harada Nooy iyo Khartoum. Niilka Cad wuxuu ku darsamaa Niilka Buluugga ah. Qaybta Niilka Cad wuxuu ka bilaabmaa dhul baraha Afrikada Bari. Niilka Buluugga ahna wuxuu ka soo bilaabmaa dalka Itoobiya. Labada laamoodba waxay ku yaalaan dacallada galbeed ee riftiga bariga Afrika. La soco qaybta labaad ee webiga Niil. Mahadsanid.